بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو وعنا ونقسن دا وديال كسو دوادا قضبضا وقدر كران ورقا ودين هايو تيفي غران كصوماليا gudoonka baarlamaanka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay maanta in aanay jirin wax ajenda ah oo ka soo gaaray dhinaca xukuumadda Soomaaliya kadib markii xukuumaddu ay sheegtay inay jiraan ajendayaal ay u gudbisay gudoonka baarlamaanka oo wali xil dhibaanada baarlamaanka aan la horkeenin gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta ku eedeeyay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sharif Xasan Sheekh Aadan inuu ku tagrifayo awoodda gudoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo tan xukuumadda saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddo laba maalmood ah uu tababar u socday ayaa maanta loo soo gabangabeeyay tababarkaasi kadib markii ay qaateen casharo la xiriira hawlahooda wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliyana maanta waxa ay faahfaahin ka bixisay waxyaabaha u qabsamay dowladda toddobaadkii aanu soo dhaafnay kuwaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu waaweynaa warka uu dhinayo TV-ga qaranka imankana ku soo dhawaada warkii oo dhan gudoonka baarlamaanka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay maanta in aanay jirin wax ajenda ah oo ka soo gaaray dhinaca xukuumadda Soomaaliya kadib markii xukuumaddu ay sheegtay inay jiraan ajendayaal ay u gudbisay gudoonka baarlamaanka oo wali xil dhibaanada baarlamaanka aan la horkeenin Ismaaciil Muqtar Cumar Oranjo ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya war saxaafadeedkani oo looga jawaabayo war saxaafadeed shalay ka soo baxay xukuumadda ku meel gaarka ee Soomaaliya ee ku aadanaa in xukuumadda ku meel gaarka ee Soomaaliya muddooyinkii la soo dhaafay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya u gudbisay sida lagu xusay war saxaafadeedkii shalay ka soo baxay xukuumadda heshiisyo lala galay dowlado ay ka mid yihiin Turkiga, Suudaan, Iran, Indonesia iyo dalal kale oo aan la cayimin war saxaafadeedka maanta ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in arintani ay tahay mid xaqiiqda ka fog oo aan sal iyo raad qaanuun iyo haba yaraatee lahayn mana jiraan heshiisyo loo soo gudbiyey gudoonka baarlamaanka waana arrin la doonayo in lagu marin habaabiyo ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyadoo ujeedada ka dambeysana ay tahay in lagu qariyo waxqabad la'aanta iyo karti xumida xukuumadda oo ay dadaalkeedii oran ay ku soo koobtay isxayeysiin aanu xur lahayn iyo soo saarida go'aano isburinaya sida uu saxaafadda u sharaxayo xildhibaan Cumar Islow oo saxaafadda u aqriyay war saxaafadeedkan maanta ka soo baxay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya war saxaafadeedkan wuxuu ka jawaab celinayaa war saxaafadeedkii ka soo baxay xukuumadda federaalka ku meel gaarka ah maalintii shalay ahayd oo taariikhdu ahayd 11 bisha sanad 2011 ee ku aadanaa in xukuumadda federaalka ay muddooyinkii la soo dhaafay gudoonka baarlamaanka u soo gudbisay sida lagu xusay war saxaafadeedkaas ay soo saareen heshiisyo lala galay dowlado ay ka mid yihiin Turkiga, Iran, Suudaan, Indonesia iyo kuwa kale oo aysan cayimin ay baarlamaanka u soo gudbiyeen. Arrintaas waa mid xaqiiqada ka fog oo aan sal iyo raad qaanuuni ah lahayn haba yaraatee. Mana jiraan heshiisyo loo soo gudbiyey gudoonka baarlamaanka waana arrin la doonayo in lagu marin habaabiyo ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Iyadoo ujeedada ka dambeysana ay tahay in lagu qariyo waxqabad la'aanta iyo karti xumida xukuumadda oo ay dadaalkeedii oo dhan ku soo koobtay isxayeysiin aan wuxur lahayn iyo soo saarid go'aano ayaga isburinaya. Sidoo kale waxaa war saxaafadeedkoodii ku tilmaanaa in gudoonka loo soo gudbiyey qorsho howleedka xukuumadda iyo ajendaheeda ku aadan marxaladda kala guurka. Waxay sheegeen in 17-kii bisha Febraayo ay soo jeedin keeneen muddo kordhin wadajir ah in loo sameeyo hay-adaha dastuuriga oo dhan ayay keeneen ay sheegteen. Sidoo kale isla 18-kii bisha saddexaad 2011 waxay kaloo soo saareen soo jeedin muddo kordhin hal sano ah dhammaan hay-adaha dastuuriga iyo dib u dhigista doorashada in hal sano loo wada kordhiyo. 21-kii bisha afaraad waxay keeneen ay leeyihiin haddana codsi kulan wada tashi ah. Intaas oo qodob oo sharci darro ah oo midba midka kale ka dambeeyay waa kuwa iswada burinayo. Arrinkan asaga ahna waa mid aan waafaqsaneen xiroosaadka baarlamaanka qodobkiisa 30aad farqadiisa afaraad oo tilmaamaya
gudoomiyaha wuxuu u soo bandhigayaa baarlamaanka soo jeedinta golaha haddii aysan ka hor imaanaynin axdiga shuruucda dalka ama xeer hoosaadka u yaal baarlamaanka qodobka 30aad warqadiisa 4aad waa xeer hoosaad golaha wixii intaas ka duwan gudoonka xaq looguma laha inuu usoo gudbiyo baarlamaanka saxaafadeedkan galabta ka soo baxay xafiiska afhayeenka baarlamaanka soomaaliya ayaa waxaa ku soo aadayaa xilligu cirka isku sii shareynayo kala aragti duwanaanshaha ka dhexaysa hay-adaha kala duwan ee dowladda ku meel gaarka ee soomaaliya ee salka ku hayo arrimo dastuuri ah ismaaciil mukhtaar cumar tv-ga qaranka soomaaliya muqdisho dhinaca kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho ayaa ku eedeeyay guddoomiyaha baarlamaanka inuu ku tagrifalayo awoodda guddoonka baarlamaanka iyo tan xukuumadda shirkaasi jaraa'id waxaa telefishinka qaranka uga qayb galay oo warbixintan inooga diyaariyey maxamed cabdulqaadir daahir guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka soomaaliya mudane axmed dhimbil rooble casawe oo gelinkii dambe ee maanta shir jaraa'id ku qabtay hotelka saxafi ee magaalada tan muqdisho ayaa ugu horreyntii ka hadlay dhibaatooyinka siyaasadeed ee ka taagan gudaha waddanka soomaaliya waxa uuna tilmaamay guddoomiye ku-xigeenku in xukuumadda soomaaliya ay tahay mid waxqabad muuqda muujisay isla markaasna ay ka roon tahay xukuumadihii hore u soo maray dalka soomaaliya guddoomiye ku-xigeenka ayaa ku eedeeyey guddoonka golaha baarlamaanka soomaaliya inuu la wareegay awooddii ay sharci ahaan u haysteen ama u lahaayeen baarlamaanka iyo xukuumadda soomaaliya waxa uuna hoosta ka xariiqay in guddoomiyuhu uu si iskiisa u magacaawday guddi siyaasadeed oo saddex ah isagoon kala tashan xubnaha kale ee guddoonka baarlamaanka guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa ku celceliyey in uu dalbanayo in la baaro xafiisyada baarlamaanka ka hor inta aan lasoo magacaabin guddiyada siyaasadeed si loo ogaado waxa uu mas-uul walba u qabtay ummadda soomaaliyeed mudane axmed dhimbil rooble casawe ayaa waxa uu farta ku fiiqay in dhibaatooyinka dalka ka jira ay tahay guddoonka baarlamaanka soomaaliya isagoo sharci darro ku tilmaamay maamay guddiyadii uu ka mid ahaa guddiga doorashada waxa uuna xusay in qodobka u cogsaday guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya uu ka hor imaanayo axdiga ku-meelgaarka soomaaliya guddoomiye ku-xigeenka oo ka hadlayay cidda lasoo horumarinayo xilliga la qabanayo doorashada dalka ayaa tilmaamay in ay sharci tahay in lasoo horumariyo guddoonka baarlamaanka kadibna la doorto madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maadaama ay xilliyadii hore oo dhan lagu dhaqmi jiray nidaamkaasi guddoomiye ku-xigeenka ayaa soo hadal qaaday go-aankii ay mudanayaasha baarlamaanka soomaaliya ku korsadeen muddada jirita tankooda isagoo farta ku fiiqay in baarlamaanka ay ogolaadeen in lasoo horumariyo doorashada guddoonka baarlamaanka soomaaliya dhibaatada dalku waa guddoonka baarlamaanka waana xaalad muddo dheer soo noqnoqotay waxaanan fariin warbaahinta uga diray in nala baaro xubnaha baarlamaanka xafiisyada iyada la baaro oo kayga loogu horaysiiyo haddana waan la taaganahay waanan ku celinayaa mar kale intaan guddiyo siyaasadeed la magacaabin waa in lana baaro si loo ogaado waxaan ku fallay xilkii aan ummadda u haynay ba guddiyada saddexda ah ee uu magacaabay waa guddiyo siyaasadeed gaar ahaan kan doorashada aan xilligiisii la gaarin oo uu weliba leeyahay doorashada madaxweynaha ayaa horeysa taasoo aan weligeedba dhicin sharcina ku salaysnayn eeg ereyga ad hoc macnaheedu waa kasoo tala bixin shaqo hore u socotay oo waqti kooban ah laakiin guddiyadani waa guddiyo siyaasadeed waana in marka hore guddoonku ka wada tashadaa kadibna baarlamaanka la hor keenaa oo laga ansixiyaa lixdankii ayay doorashada madaxweynaha iyo tan guddoonku isku beegmeen markii labadii baarlamaan la isku daray ayaa guddoomiyihii la doortay kadibna madaxweynihii la doortay 2002-dii carta markii allah uu naxariistee cabdalla deero iyo ku-xigeenadiisii la doortay baa madaxweynahana la doortay 2004-tii sidoo kale
markii Sharif Xasan laftiisa iyo ku xigeenadiisa la doortay ayaa madaxweynahana la doortay. August 2020-keedana sidoo kale guddoonka horeynaya haddii doorasho dhacdo, waxaa intaa dheer in baarlamaanku horay u go'aamiyey in guddoonku horeynayo. Axdiga qaranka qodobkiisa 20-aad faqradiisa 2-aad ee qeexaysa awoodda xukuumadda ayuu guddoomiyuhu la wareegay isagoo shirarkii iyo shaqooyinkii xukuumaddu lahayd galay. Sidoo kale wuxuu ishortaagay awoodda ansixinta shuruucda ee madaxweynaha markuu baarlamaanku muddo kororsiga sameeyey ayuu sidii caadadu ahayd u gudbiyey madaxweynaha. Haddana markii madaxweynuhu soo celiyey ayuu yidhi xaq uma laha inuu soo celiyo. Waa laba arrimood oo iska hor jeeda wuxuu guddoomiyuhu ku kacay. Markii horena go'aankiibuu u gudbiyey markuu madaxweynuhu soo celiyeyna guddoomiyuhu wuu iska rogay, wuu isrogay isagaana isburinaya. Waa su'aale labada goor midkeeba uu quman yahay. Hadalkan ka soo baxay guddoomiye ku xigeenka 2-aad ee baarlamaanka Soomaaliya Axmed Dambil Roble Casawi ayaa ku soo aadaya xilli uu dhowaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sharif Xasan Sheekh Aadan ku dhawaaqay guddi 3-a oo uu ka mid ahaa guddiga doorashada madaxda sare ee dalka, kaasoo ay sharci darro ku tilmaameen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Sheekh Sharif Sheekh Axmed iyo qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Daahir, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho. Wasaaradda warfaafinta ee dowladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay waxyaabihii u qabsoomay dowladda muddadii toddobaadka ahayd ee aanu soo dhaafnay, sida ay warbixintani noogu faahfaahinayso wariyaha Daaqa Maxamed Axmed. Shirkan jaraa'id oo maanta yaafayeenka wasaaradda warfaafinta, boostaha iyo isgaarsiinta ana agaasimaha Soon Cabdifitaax Cabdinuur uu ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, boostaha iyo isgaarsiinta ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahin kaga bixiyay waxyaabihii toddobaadkan u qabsoomay dowladda. Gaar ahaan waxa uu sharaxaad ka bixiyay shirka qaramada midoobay uu ka qayb galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kaa oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya iyo guulaha ciidamada qalabka sida ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay qaar ka mid ah gobollada dalka. La socotaan in maanta uu kulan aad u ballaaran oo golaha ammaanka ay ka hadlayeen arrimaha Soomaaliya, iyadoo halka uu ka qayb galay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo isagu goobtaas ku soo bandhigay qorshaha siyaasadeed ee dowladdu leedahay, tan amniga iyo weliba dhinaca humanitarianka. Saa la socotaanba security council-ku waxay aad u dhiirigeliyeen in wax laga qabto lana taageero dadaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto xalinta amniga. Waxaa sidoo kale oo ay mahad gaar ah u celiyeen, mahad ballaaranna siiyeen ciidamada xogta dalka Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada ANISOM ee ka socda wadamada Afrika. Waxaa la socotaanba in dadaal xoogan sidoo kale ay maalmahanba wadeen ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed iyago oo markaas qaaday tallaabooyin amniga lagu xoojinayo, islamarkaana kula wareegay goobo fara badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho iyo gobollada Godo iyo Jibooyinkaba. Waxa ay wadi doonaan tallaabooyinkaas inta ay si buuxda gacanta ugu socodin doonaan dhammaanba amniga waddankan Soomaaliya, ayna fushanayaan amamiirtooda ah inay xaliyaan dhammaanba colaadaha ka jira waddankan. Waxaa kaloo aad la socotaan in ayaantanba ay dowladdu qaaday tallaabooyin kale oo iyadu ay kula shaqeynayso bulshada Soomaaliyeed iyo dadka shacabkaaba si loo adkeeyo amniga. Taasna waxa ay maribilkeedu noqotay in deegaanadii ay degnaayeen oo qolooyinka khawaarij ee Al-Shabaab in ay shacabku imiga ka soo horjeedaan, shacabkuna ay tilmaamayaan ciidamada xogta dalka Soomaaliyeed isla markaana ay ka garab shaqeynayaan ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ay dowladda Soomaaliya maanta ay baaq ku duraysaa nabadeed goobaha ay colaaddu kasoo ilaatay maalmihii hadda la soo dhaafay ee gobollada dhexe, iyagoo ugu baaqaya shacabka Soomaaliyeed inay nabadda xoojiyaan isla markaana wixii afgaanwaad ah lagu xaliyo wadahadal. Hadalka afhayeenka ayaa ku soo aadaya xilli maanta ay dagaalo ka dhaceen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwa oo ay guulo ka gaareen ciidamada qalabka sida isla markaana ay kala wareegeen goobo hor leh maleeshiyada khawaarijta ee Al-Shabaab. Daqa Maxamed Axmed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.